madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda is-casilo isagoo habeennimadii xalay ahayd soo bandhigay isaga iyo madaxweyne Biixiba inay dhaartii dhinac mareen inkastoo ay ahayd xilli aan toobada la aqbalayn oo ay doorashada ka dhiman yihiin saacado kooban maxay tahay sababta keentay inuu Cabdiraxmaan Saylici la baxo shaar maxaynu ka ogaan karnaa muraadada qarsoonee uu ku beddeshay ismuujintiisa maxayse yeeli kartaa madaxweyne Biixi oo ah shaqsiga dagaalka ugu adag lagula jiro warbixinteennana ayaynu ku falaqayneen maxamuud sacad saajin iyo brofeser axmed ismaaciil samatar ayaa ah laba siyaasi oo la loodin waayey gobolka awdal hoggaaminaya guusha doorashooyinka Soomaaliland oo ay wax ka yar 8-40 saacadood ka dhiman yihiin saacadihii ugu dambeysay waxaa la arkay mucaaradka ah oo isticmaalaya codkooda kama dambaysta iyaga oo xasuusinaya shacabka reer awdal intii xukuumadda madaxweyne Biixi arriminaysay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka awdal kuwaasi oo ay sheegeen inay tahay mid aanay ugu codayn karin xisbiga kulmiye iyo murashixiintiisa haddaba maxaa keenay in mucaaradku codadka kama dambaysta ay isticmaalaan oo u diraan shacabka fariimo dhiilla leh kuwaasi oo ka hor imanaya nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliland lambar 1 waxaa ka atan adeegsiga awooddii ugu dambeysay ee maxamuud sacad saajin oo ah murashaxa madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga kulmiye oo markii 3-aad ku tartamaya talada Soomaaliland iyadoo ay xeel dheereyaasha falaqaya siyaasadda sheegaya inuu shacabka intii ugu badnayd gacanta ku dhigay codkuna u janjeero dhinaca xisbiga kulmiye gobolkan ayaa ah mid aad loogu geylamayo saacadaha aynu ku guda jirno ee ugu dambeeya taasina waxaa sababaysa inuu yahay kan doorashada guusheeda go'aaminaya axmed ismaaciil samatar iyo urur siyaasadeedkiisa hilaac ayaa iyaguna aan dab yar shidayn tartan iyo loolan xoogana kula jira urur siyaasadeedka barwaaqo oo isna deegaankan laga leeyahay ha hilaac ayaa isbaahay si dhowaan la sameeyey la ah xisbiga kulmiye waxaana ay ku midaysan yihiin inay mucaaradka ka adkaadaan sida oo kalena hilaac la soo saaro madaxweyne Biixina la soo saaro Saylici ayaa ahaa wadkaba dambaysa oo ay mucaaradku haysteen taasi oo ay ugu tala galeen maalin ay qalaalaato inay isticmaalaan waxaana ay noqotay habeennimadii xalay ahayd inuu codka ugu dambeeya Saylici isticmaalo balse baayaxtan iyo Biix daaha dabadiisa ah ayaa ka horreeyay intii aan dibadda loo soo bixin sida ay warbaahinta xuquuqa ogaateen waxaa la kala qaatay dhaqaale tiro badan oo keenay Saylici inuu hadlo iyadoo baayaxtanka iyo Biix uu ahaa mid toddobaadkii ugu dambeeyay socday qorshaha ayaa ahaa meesha ugu adag inuu kaga dhaqaaqo Saylici madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanay isku jaan ahayn muddooyinkii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Saylici oo 14 sannadood ee ugu dambeysay soo ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland shacabkana ka lahaa agtooda qiimo weyn ayaa waxa soo gaaray laba guuldarro oo aanu ka soo waaqsanay mustaqbalkiisii siyaasadeedna gudmad uu ku hubsanaya lambar 1 waxaa ka ah luminta miisaaniyaddii iyo codkii uu ku lahaa gobolka awdal iyadoo 14 sannadood uu madaxweyne ku xigeen soo ahaa dadkiisuna ay tabanayeen saami qaybsiga ayaa uu ka aamusnaa hase yeeshee maanta oo uu dantiisa siyaasadeed u hadlayo ayaa waxa uu sheegayaa dhaliilo ay leedahay xukuumaddii uu ka tirsanaa tanina waa mid uu ku luminayo codkii iyo cududdii uu ku lahaa gobolka awdal lambar 2 sharfidii madaxweynenimo iyo fadhigii looga kacay ayuu habeennimadii xalay ahaa ku beddeshay dana siyaasadeed oo uu isagu leeyahay doonistiisuna waa inuu urur siyaasadeedka barwaaqo guddoomiyihiisa noqdo doonistiisuna waa inuu saaxada siyaasadda ee Soomaaliland mar kale heer ka gaadho hase yeeshee habeennimadii xalay ahayd ayuu hogta ku hubsaday xeel dheereyaasha siyaasadda falaqaya ayaana aaminsan tallaabada uu qaaday inay ahayd mid uu miisaankiisa ku muujinayo is-casilaadiisa ayaana si weyn loo saadaalinayaa saacadaha foota inagu soo haya wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad